وزير كحيينك وزارة دور فافين تدقن كي دلقيس كحكومة دا فدرالك سوماليا مدنى عبد الرحمن يوسف العدالة وشير جرا يدخوق افتيا حرونتا وزارة دور فافين تدقن كي دلقيس كحكومة دا سوماليا ايا شيغي ان دولة دا فدرالك سوماليا وكاشان ايسا شعب كسوماليا دا اي دقال عدد كل جران نبديد كال شواب كاس وكدوان دقال لذي هوري لو لقل جري وحا او شيغي ان دولة دا فدرالك سوماليا اي دنبي واقونسان تهاي عد والباء او فافيسا fariimaha iyo codadka nabadiidka al-shabaab taas ayadoo laga duulayna ilaa ay hadda dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay wasiirka in ilaa 40 baro oo nabadiidka al-shabaab ay u adeegsanayeen baahinta xogahooda iyo waliba muqaalada iska soo duuban ayaa sheegay in markaasii lagu guuleystay in la xiro kuwa kalena lagu daba jiro dhanka kale waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin in nabadiidka al-shabaab la siiyo lacago baad ah taas oo ugu dambeyntina ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed sida aad ka warqabtaan marar badanna madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay dagaalka markan lagu jiraa al-shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore waana dagaal leh wajiyo kala duwan hore waxa marar badan dagaalku ugu badnaa waji military waad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga kaliya afkiisa ku socday laakiin siyaasadda dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay tahay in al-shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiyo dagaalka oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee waqti 20 sanadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan qayb ay fikradooda qaldan ka iibiyaan oo dhalinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan ay ku laayaan iyo qayb inta diida fikirkooda ay ku cabsi geliyaan oo ay ku argagax geliyaan sidaas daraaddeed shirkanka jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagax gelinta ama cabsi gelinta in la faafiyo sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganeysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka waxa ay mamnuucday oo gabi ahaanba ay joojisay nooc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nooc kasta ay yihiin go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horey dowladdu u gaartay qaybo ka mid ah ay fuleen qaybana ay dhimanayeen sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldambiyeed nooc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo haddaba dowladda iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeed ay gaartay waxa ay maalmihii la soo dhaafay bilowday hawlgal xoog leh oo lagu la dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada ilaa hadda 48 saac la soo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mid ah applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websiteyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayn insha Allah ta'ala in la dhameystiro marka taasi waa tilaabada ilaa hadda fushay waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelino dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsaneyn waxaa dhexmara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadkeena sharafta badan nooc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dambi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dambi waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kasta ahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah waa dembi waxaanan la tiigsan doonaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idin la wadaagi doono insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo
sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan midna lama faafi karo waana dembi mana aha wax annaga noo gaara waa wax adduunyada oo dhan ka jira taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka soomaaliyeed u sheego dowladda soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xoriyatulqowlka waxaan rabnaa inaan caddayno arrintani lama xiriirto xoriyatulqowlka waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xiriira xoriyadda bini'aadamka in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan laakiin taas laguma soo dhex qari karo mana ogolaanayna in lasoo dhex marsiiyo fikirada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamka oo dhan dilaaga u ah Kamaal Maxamed Axmed Jubaland TV magaalada Muqdisho